madaxweyne ku xigeenka Soomaaliland Cabdiraxmaan Cabdillaahi Ismaaciil Saylici ayaa maanta waxa uu magaalada Boorama kaga qayb galay xafladda qalinjabinta jaamacadda Eelo ee magaalada Boorama. gaar ahaan dubcadii toddobaad ayaa maanta ka qalinjabisay jaamacaddaasi. munaasabaddana ayaa wax ku lamaanayd xafladda tobanguurada ka soo wareegtay aasaaska jaamacadda Eelo. munaasabaddana ayaa waxa ka soo qayb galay dadweyne aad u tiro badan oo isugu jira mas-uuliyiin ka socota laamaha dowladda, heer gobol, heer degmo, iyo sidoo kale salaadiinta dhaqanka, culimaa u diinka, waxgaradka, waalidiinta, iyo sidoo kale ardayda iyagu maanta ka qalinjabinaystay waxbarashada heerka koowaad ee jaamacaddani Eelo ee magaalada Boorama. ugu horrayntiiba waxa munaasabaddani ka hadlay guddoomiyaha jaamacadda Eelo Dr. Maxamuud Xuseen Cige, isaga oona ka warramay tirada ardayda maanta ka qalinjabiyey jaamacaddani Eelo. dhanka kalena waxa uu ka hadlay guddoomiyuhu tobanguurada ka soo wareegtay aasaaska jaamacaddaasi Eelo. koowaad waa inaanu la qaybsanno xafladdan qalinjabinta maanta ardaydan qalinjabinaysa iyo waalidiintoodii kusoo tabacay. Marka ugu horreysa waxaan leeyahay hambalyo ardaydan qalinjabinaysa dadaal dheer kadib maanta midhihii dadaalkii iyo sabarkii dheeraa ay sameeyeen u dabaaldegaya. Sida laydinka dhawaajiyey jaamacaddan Eelo run ahaantii waxyaabaha ay ku horeyso ama lagu yaqaano markaad geyiga Soomaaliya digto dhanaad eegto waa technology-ga, engineering-ka. Munaasabadani intii ay socotay ayaa isaguna waxa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha boorka jaamacaddaasi Eelo, isagoona ka warramay zamankii 10 sano ayay maraysa. Intana waxa weeye waa jaamac, waa dafcadii muxuu ahaa 7-aad weyn. waxaan leenahay marka koowaad maasha allah, maasha allah baa leenaa, waa wajiyaal qurux badan, ilaahay isha ina garmariyo. meelo badan baa jira adduunyada maanta muxuu ahaa aanan jaamacada qalinjabinaynin ama dad intaa laga isku imanaynin, laakiin ilaahay baa mahad ku leh nabadgelyada iyo istiqaarka inasiiba ilaahay mahad leh. waana tagu qaalisan taasi moogta talaadiinta culimaa u diinka sheekulbeledka gobolka Awdal iyo marti sharab kale ayaa halkaasi iyaguna hadalla ka soo jeediyey, iyagoona u hambalyeeyey ardayda jaamacaddani Eelo ee magaalada Boorama. maasha allah, maasha allah ayaan leenahay. waxa weeye jaamacadda Eelo maanta sharaf weyn bay muujisay oo gobolka Awdal maanta qiimo weyn ayay ku leedahay, gobollada kalena qiimo ay ku leedahay, dalka dibaddiisana qiimo laga markhaati kacaayo ayay ku leedahay. aad iyo aad iyo aad baan hambalyeynaa, aad baan soo dhaweynaynaa. waxa weeye waxaan ku dardaarmayaa waryaan la fadhiisan, gabar ayaan la fadhiisan, wiil ayaan la fadhiisanay, dalkiina waa kan, dadkiina waa kan, sidaad wax uga soo saari lahaydeen inagana xambaarsantahay. duqa degmada Boorama, bara saafka gobolka Awdal, xubnihii heer qaran ee golaha wasiirada Soomaaliland ee iyagu goob joog ahaa madasha xafladda qalinjabinta ee jaamacadda Eelo ayaa iyaguna halkaasi hadalladani ku tiraabay. waxa ugu muhiimsani waa aqoon cidda soo saartay. jaamacadda Eelo waa jaamacaddii labaad ee degmada. jaamacaduhu degmada waxay ku yihiin lafdhabar, hadday noqoto xaq dhaqaale, hadday noqoto xaq aqooneed, hadday noqoto koritaanka magaalada. runtii aad baan maanta ugu faraxsanahay inaan dafcaddii toddobaad ee ka qalinjabinaysa jaamacadda Eelo ee Boorame aan goobjoog ka ahaado, barqaatina ka ahaado, in ardayda ah intaa le'eg inama iyo hablada leh ay ka qalinjabinayaan maanta, oo ay aqoontoodii qaybtii hore dhammaystirayaan, hadday diblooma tahay ama digrii tahay ama ay certificate tahayba. sababtu waxay tahay waxaan anigu garanayaa qiimaha dhallinyaro qalinjabinaysa. waxa weeyaan nolosheyda 16 jir baan ahaa maalintaa shaqo bilaabay. waxaa iigu qaalisanayd intii presidentka ka ahaa jaamacadda Hargeysa. waan uga jeeda raggu ma fadhiine, waa laydin gaadhsiinayay heerkii waxtarkiina aad ka faa'iideyn lahaydeen, aad mustaqbalka ubadkiina dambe iyo idinkuba aad u faa'iideyn lahaydeen ayaa laydin soo gaadhsiiyey halkaa ka sii qaada. isku soo wada duuboo munaasabaddani waxaa soo afmeeray una mahadceliyey una hambalyeeyey
ardaydii iyo sidoo kale maamulka jaamacadda eelo madaxweyne ku-xigeenka qaranka Soomaaliland Cabdiraxmaan Cabdillaahi Ismaaciil Saylici waxaana ummada shaqsi ka yidhi cilmigu saa la sheegay weyaana wax dhammaanaya maaha wax maanta halka ku kooban idinka dhammaanaya maahane waxay ku fiican tahay intaad da'yar tihiin inaad si intay sii wada kartaa sii wadato oo maartay ayni ka daalin kii uu suurtagal weydana inuu siduu u shaqaysan lahaa ee maartay waayaanimo kororsan lahaa cilmigu markaad ka ad dhammaysato waa iska bar weyaan waxa buuxiyaayo waa waayaaragnimo waayaaragnimo iyaa buuxisa haddaad ka soo qaad laba sano ad shaqo helin dhanka kale markii ay soo idlaatay isla mar ahaantaasna shahaadooyinkii lagu doonsiiyey ardaydii maanta ka qalin jabisay jaamacadda eelo ayaa waxay u warrameen warbaahinta iyaga oona ka falceliyey shucuurtooda iyo dareenkooga heerka uu gaarsiisan yahay anigoo ka baxay jaamacadda eelo gaar ahaan faculty of computer science oo qalin jabinay sanadkan 2017-ka waxaan u mahadcelinayaa horta waalidiintaydii oo ila soo garab galay 16 saneen waxbarashada ku jiray alxamdulillaah marka hore ilaahay baa mahads kale marka labaadna waalidkayga waxaan halkan maanta ka salaamayaa waalidkayga intay ku soo tabacay waxaan leeyahay alxamdulillaah dadaalkaad geliseen waxaan ahay ardaydii imka ka qalin jabisay kulliyadda project management jaamacadda eelo ayaa 10 sano jirsatay iyadoona munaasabadan ay ku soo beegantay dubcada toddobaad ee jaamacadda eelo ka qalin jabisay sanadani 2017 waa nuux kadiyada bashinka caalamiga ee star magaalada buurama